waxay dhahdaa ninku dilay halku uma jiido, macnaha nimankan maanta golaha wasiiradu hoosha ay soo saareenna maahan arrin ummadda soomaaliyeed ay ka sugaysay. Haddee waxa weeyan macnaha intii shaqsi iyo laba kusoo koobi lahayd eeduna dadka in la wada saameeyo oo burush la wada mariyo oo arrinta wasiirada u dhan xukuumadda u dhan macnaha shacabka kolba la jiheeyo oo kolba meel laga bisadweeyey arrimaha meesha ay iyagu soo qaateen iyo qodobada iyo hawsha meesha isma wala qaba, sababtoo ah galmudug iyo qeyb ka mid ah iyo gobolka ay soomaalida ay etoobiya haysato deegaanadaas dad ka mid oo isku dhacay weliba niman niyo boolisa oo lasoo carbiyey oo layidhi dadka ku durduriya soomaaliyeed oo ay etoobiya ku yidhaheen si allaali saa doontaan yeel annaga idinka dambeyno dadkii soomaaliyeed in laysugu dhigo hukool colaadiyo ay heshiiskaasi si beeleed iyo si gaar ahaaneed u khusaysaa. Laakiin qodobadan maanta ay soo qaateen kulley wasiiru dowladii mahad salaada isaguna ay lahaayeen isagaa ka dambeeyo sixraaxay buu beeniyey sida uu saxaafadda u sheegay. Anaka maqof ahaan waxba yaan la warwareegin. Xaqiiqadu waxa ay tahay cabdigarin sheekh muuse inaan arrinkiisan ahay shaqar aanu ku lahay ur onlf iyo al-shabaabna wax xidhiidhoo ka dhexeeya aanu jirin haba yaraatee in yariyeen badankoona haddii taariikhda dib loo raacana ay noqonaysaba al-shabaab iyo ururka onlf inay ku dagaalameen gobolka oo laga soo saaray al-shabaab oo adduunka dhan markhaati ka yahay ururka onlf inaan argagixisaan intan iyo labadii kun iyo kowdii markii bataanigii maraykanka la qarxiyey ninkii ma la sahaayay tugu tegay bush iyo qolinkii islaamadaradkii inuu yidhi ururkaas oo qoladaas oo muslina ayaa haba inaad argagixisooyinka aad ku darto islamarkaasna uu buush u sheegay ku yimi ururkani qadiyadiin haddaad tib elftiin buu kasii horreeyey waana urur xaqudirar ah wax argagixisoo loo aqoonsanayaana ma jirto. Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo dad kasta urur awnala xafiisiya ku leedahay waana laga aqoonsanyahay wax argagixisaana mala. Laakiin haddee ka soomaaliya ahaan iyo dowladdu mowqifkay ka qaadanayso waxaa fiican in shacabka loo caddeeyo taasi waa halkeeda. Laakiin waxba yaan lagu soo meereysan oo qiiqa laysku soo qarina qalbi dhagax cabdigarin sheekh muuse wuxuu ahaa nin ku dhashay soomaaliya ku barbaaray ciidanka noqday mas-uul ahaa 17 sanadkii wasaaradda gaashaanlaga wasiirka maalinka loogu cadeeyey difaacaya dalkiisa hooyo oo dhaawacmay markaaba hala kala saaro bahasha ha kala noqonaa ahaa kala socdaa. Waan gartay wasiiradu way cadeeyeen, waxay yidhaahdeen in qalbi dhagax xiriir uula lahaa al-shabaab ayaa ka mid ahaa hadalka wasiirku rafaafinta uu shaaciyey, welibana uu qalalaasay dhibaato uu ka waday maqdiyada ama labadan wadan ee Ethiopia iyo Soomaaliya. Cabdigarin sheekh muuse macnaha way caddahay, haddii xaqiiqada la dul istaagayo weeye adduunka oo dhan baa cadeynaya, soomaalida cadeynaysa, xukuumadda cadeynaysa, shacabka cadeynaya. Haddii aanay macnaha hadal malagii gale meesha aan laga sheegayn xukuumaduntaas o dhan waxay u aamusnayd waxyaalihii macnaha loo yeeriyey keliya in meesha laga sheegay ayaa walaal cabdullaahi oo ku cad kuma lahayn lug kuma laha kumana yeelan doono ururka onlf iyo sidaan kuu sheegay al-shabaab shaqada iskuma laha. Waxaana ka dhexaysa xurguf dadka onlf ka tirsan ama ciidamadooda markay soomaaliya soo gaaraan inta aan etoobiyaana ka dhex ugaarsanba dadka ugu horreeya laaya waa ururka al-shabaab si shacabka soomaaliyeed ay cadow u yihiin ayay ururka onlfna cadow ugu yihiin bal wayba kasii xag jiraana way guuraan qofka markay onlf ahaan u gartaan ama uu gobolkaa ka yimid taasi taa weeye shaqada kuma lahayn. Macnaha haddii ay laleeyahay lug buu ku lahaa dee xaq wuxuu u lahaa in maxkamad la keeno lagu caddeeyo nidaam iyo shuruucda la maro. Haddii al-shabaab now raggii ugu sarsariyo ruubu waa jooga etoobiyana looma dhiibin maraykanna looma dhiibin cid loo dhiibiyaana ma jirto. Qofkii argagixisada lagu kule caddayn baa ka horreysa macnaha in layska shaambadeeyo la dhaho waxaasaa la yahay waxaa ka qurux badan caddaynteedi nidaamkeedii oo dhan in la maro taasi walaal way caddahay milucaana jiifka kuwaaka cabdullaahi sababtoo ah dalka waa la haystaa horena waa loo haystay etoobiyana weligeed loo ku taamisay soomaaliya inay kala qeyb qeybiso gooni gooni oo deetana saafa kufunto in dowladdii ay dareenka shacabku ay siiyeen sababtii loo siiyeyna waxay ahayd inay macnaha dalka ay ka difaacdo dhibaatadana ku sugan yihiin la wareegan shalata farmaashada dooran ee dareenkii shacab ee lagu doortay wuxuu ahaa dowladdii ku horreysay oo markaasi looga shakisnaa inay etoobiya xiriir badan leeyihin. Laakiin maanta iyagii baa isfashiliyey mar haddii kuleeyihiin dowladdii hore waxay saxeexday ayaan annaguna meel marinaynaa macnaheedu maxay ka dhigantay bedelkii ay lahaayeen dowladdii horena bedelaynaa dadku
dowladda kala shisheeyo gacanta uga jira maxaa isbedelay idinku ma ka filayseen in wasiiradii dowladda soomaaliya ay sidan u hadlayaan? way ku dhex jirtaa hawshu wararka xasaasigeen ognahay ayaa wuxuu yahay dadka soomaaliya sidooduba sir ma laha oo qof kastaaba macnaha ama dowlad ha noqoto ama urur ha noqoto ama waxyaalihii laysku sheegay waxaad moodaa inuu si rafuu ku soo baxo in dowladda dhexdeeda muran badan iyo khilaaf badan ay ka jiray ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ha noqoto inuu miscasido uu yiri inuu ra-iisul wasaaruhu soo tashanay iyo barnaamijkaas oo dhan in dadkii iyo tolkii iyo ehladii dadkii ku dhadhawaay kula taliyeen macnaha haddaa ugu miscashisa macnaheedu waxay ka dhigantay inaa dembigii qaadatay macnaha in burush dadka la wada mariyo oo ah annaga xukuumad ahaan halkaasaan taagannahay iyo qayladaan iyo baaj kullina wax shacabka soomaaliyeed iyo ururka onales iyo soomaali oo dhan iyo qof kastoo dameerna uu ka sugiyey marnaba may ahaa ma ahayn arrintaa haddaa hawshii uunbay sii adkaynaysaa dadkii dareenkii shacabkii soomaaliyeedna halkii uu kasii fogaanayaa shalkanna dowladda markii mooshinaga keenaya ra-iisul wasaaraha in la rabo in la jiyada saddex bilood ma jirin dadka shacabkaaba hor istaagay.